maanta waxa halkan wafdi wasiirku uu u madax yahay ay ku marayaan ziyaarooyin iskoolada hoose iyo kuwa dhexe oo maanta lagu qabanqaabiyey tartan ka dhexeeya ubadka oo laba qaybood ah, qayb xisaabta ah iyo qayb digtiga amba yeeriska loo yaqaano, taasoo ah sidii loo hirgelin lahaa ujeedooyinkii ka soo baxay kolloogii loogu sara qaadayey tayada iskoolaadka oo maanta tallaabooyinkii ugu horreeyey halkan ka muuqdo, taas oo ay ku dhammaan doonto in tartan dhammaad ah laysugu yeedho rajada waqtiyada soo socda oo lagu dhiirigeliyo iskoolada iyo ragga maamulayaasha ka ah dugsiyadu sidee iyaguna uga qaybgeli karayeen dhiirigelinta loo tayeeyo nasiijada ciyaalka ee waxbarashadooda oo ah ujeeddada ugu dambeysa ee laga leeyahay.